waa qaar ka mid ah maqaayadaha baararka ee waaweyn ee magaalada Cadaado oo sidii hore si la mid ah looga cunteynaya maantay, iyadoona xusuud ay mudan tahay in maantay dunida muslimiinta laga sooman yahay. Tan waxaa sabab u ah khilaaf ka dhashay inta badan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo dhammaadka ciidda oo inta badan la isku khilaafo gobolkan Galgaduud. Taas ayaa keentay in maantay magaalooyin badan oo ka mid ah dadka ay si caadi u afuran yihiin. Inkastoo dadku sugan magaalada Cadaado ay sheegeen inay arkeen dhalashada bishii, haddana inta badan xali lagama tukan salaada taraawiixda soona lagama cilaabin masaajidda waaweyn ee magaalada marka laga reebo qaar ka mid ah. Hadalhaynta ugu badan maanta waa dadku qaar afuran yahay, kuwana ay sooman yihiin, meheradahana ay qaar xiran yihiin, qaarna ay furan yahay. Xirfadlayaasha iyo dad kale meheradaha waaweyn iyo kuwa yaryar ee furan ee cuntooyinka maanta ay dadka ka helayaan ayaa sheegay in dadka badan ay afuran yihiin ay kalifta furnaashaha maqaayadaha magaalada iyo inaysan arag dhalashada bishii. Dalasin TV oo booqasho ku tagto goobaha laga cunteynayo ee gudaha magaalada maanta ee Cadaado ee furan, dadkii ku sugnaa ee nala hadlay waxay noo sheegayaan maanta waa in maalin soo qaad, isla markaana maalinta biri ay u bilaabaneysa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Sababta keentay maanta in maaragtay soonka la isku raaci waayo waxa maaragtay oo xaqiiqa oo maaragtay aragna ku afuray aragna ku soon ma aanan helin adigu wararaan maqmaqalnay wararkiina hadii la fiirshay xaqiiqo waa noqon maayeen aan ku soono sidaasaan maaragtay arag ku afur aragna ku soon aan u dhowreynay marka intaasaan ku afurna maantay bulshada magaalada hadii la qiyaaso waxaan isleeyahay saddex meelood afurran aan isleeyahay bishii aad ku soomi kartaa soonku iyo mushakigu ma fiicna in la soomo waxaa fiican wax xaqiiqa oo tifatiran in aad ku soomto sidaas ayaan anagu aan maaragtay ku soon aan ku afurnay weterka Qudus waaye maanta Ramadaan baa ku talagalaynay maadaama muslim aad iyo aad badarka loo cunayaa insha allah ana biri oo bisha soddon tahay soddon buuxa ay maanta ku noqotay biriina soon weeye qofkii biri cunaa badarka waa mid ka soo cunay insha allah raacdaada boqolkiiba labaatan aa la dhihi karaa maanta waa sooman yihiin bilna ma arkin waxa la yidhi aragta ku soon aragta ku fur saasay tahayna shalay ilaa halay ma joogin magaalada waxaan ka ahaa meelahaas ku muuqnaa markay imaadeen ayadoo dad iska afurna arkay mana maqlin markay la tukanayo taraawixda sisi waxaad ogtahay oo hubtaa la rabaa saas daraaddeed aan hadduu afurnaay waxa uu cunaaya maqlilaags aniga xaqiiqada ma hayo bilna ma arkin marka laga soo tago magaalada Cadaado oo maanta dadka si caadi ah inta badan ay u afuran yihiin goobaheeda meheradahan ay furan yihiin magaalooyinka la mid ah sida Cabduwaaq, Xiraale, Gurceel, Dhuuso Mareebo isla gobolka Galgaduud ka tirsan. Dadka maanta si la mid ah sida magaalada Cadaado ayaa inta badan ay ka afuran yihiin. Waana khilaaf inta badan hareeya dhalashada bisha barakeysan iyo sidoo kale dhammaadka maalinta ciidda oo la isku khilaafo gobolkaani taas oo culimada ay ku kala aragti duwan yihiin. Mahad Nuur Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.